أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimada ee calaansiga media waa habeenimada talaada soo galayso qodob xasaasi ah ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka qaar kood oo bilaabay dadaal lagu fasaxayo kursiga dilaga qarsoon fahad yasiin haaj daahir saraakiishan nisa oo saddex garab noqday iyo digniin amni oo taagan aan ku horay qaar ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa bilaabay cadaadis ay doonayaan in lagu fasaxo kursiga uu xayiray gudiga doorashada ee uu ku soo baxay dilaga qosla fahad yasiin haaj daahir sida ay ogaatay warbaahinta ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in shariif sheikh axmed iyo xasan cali khayre ay wadaan dadaalo la doonayo in shahaadada xildhibaanimo lagu siiyo fahad yasiin xubnahani ayaa ku doodaya in khilaafkani uu horseedi karo khilaaf cusub oo natiijadiisu noqoto dib u dhac kale oo ku yimaada dhammaystirka doorashada golaha shacabka taasi oo aanay cidna dan ugu jirin kursiga fahad yasiin ayaa la rumaysan yahay inuu ishortaagay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo kaashanaya gudiga doorashada taasi oo qayb ka ah dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dhowhani farmaajo iyo fahad yasiin musharaxiintani ayaa waxaa horay u jiray warar sheegaya inay yihiin qorshaha labaad ee fahad iyo qadar haddii dhowhani farmaajo aanu yeelan rajo badan oo uu dib ugu soo noqdo xilka madaxtinimada soomaaliya si gaar ahna shariif sheikh axmed iyo xasan cali khayre ayaa u ololeynaya kursiga fahad yasiin ayaa ku jira mugdi badan waxaana fashilmay qayb ka mid ahay qorshaha ay maamulada hirshabeelle iyo koonfur galbeed ku qaadici lahaayeen in xildhibaanada ay shahaado ka qaataan guddiga doorashada kadib markii xubno laga soo doortay maamuladaasi shahaado la siiyey haddii xubnaha harsan badankooda ay sidoo kale shahaado qaataan albaabka keliya ee u furan fahad yasiin ayaa noqonaya inuu helo xal uu guddiga doorashada uga helo shahaadada xubannimada xildhibaanimada ahi dhinaca kale iyadoo doorashada marayso heer gebagaba ahi waxaa soo baxaya digniino xagga amniga waxaana jira warar sheegaya in aad looga cabsi qabo weerara ka dhaca muqdisho iyo magaalooyinka dalka dayaca amni ee jira waxaa ugu wacan sida xogaha rasmiga ahi lagu helay in saraakiisha nabadsugidda soomaaliya ay noqdeen saddex garab dhibaato weyna ay sidaasi ku tahay dalka iyo dadka xubno ka tirsan saraakiisha waaye jooga ee nisa lana yaaban xaaladda ay nabadsugidda ku jirto ayaa u sheegay warbaahinta in saddexda garab ay saraakiisha u kala jaban yihiin qayb dhowhani farmaajo ayay raacsan yihiin qaybna ra'iisul wasaare rooble ayay la safan yihiin qaybna gooni ayay u taagan yihiin oo waa dhexdhexaad saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha dabagalka ahna madaxa muqaadaraadka cabdulaahi dheere ahna xubin halis badan sida dadka yaqaana ay sheegaan iyo fahmo oo ah madaxa sirdoonka ee migreeshinka ayaa u horreeya kuwa aan dhinacna raacin ee dhexdhexaadka ahi sidoo kale xogta waxay sheegayaan in qaybta farmaajo garabkiisa ah ay ka mid yihiin saraakiisha lagu kala magacaabo yaasiin farey oo si kumeel gaar ahay hay-adda ugu taliya cabaas liibaan daahir asma oo ah madaxa qorshaynta qadar oo ah taliyaha ereboorka iyo aways oo ah madaxa howlgelinta dabagalka dhinaca rooble saraakiisha la sheegay in ay la safan yihiin waxaa ka mid ahay xamdi oo dhanka baarista joogtay cabdiqani oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ereboorka iyo cilmi oo la taliyaha sirdoonka gobolka ahi saraakiisha aan labada dhinac ee khilaafkoodu fogaaday midna raacsanayn ee uu ka mid yahay cabdulaahi dheere ayaa la kulmay caqabado badan iyagoo qaarkood shaqada joojiyey qaybihii ay ka lahaayeen cabdulaahi dheere ayaa sanadkii tegay dabayaaqadiisii waxa uu ka badbaaday iskuday dilkaasi oo la tilmaamay in lagu qaarijin lahaa ninkan oo isaguna la sheegay inuu yahay mid khatar badan ayaa xilligani wajahaya imtixaan siyaasadeed oo dhanka amniga ahi farmaajo iyo rooble ayaa khilaafka ka dhexeeya muddada sanadka ku dhow waxa uu saamaynta ugu badan ku yeeshay laba dhinac waa doorashada iyo amniga saddexda garab ee nisa u kala jabsan yihiin xilligani marka laga soo tago waxaa kale oo xusid mudan in sanadkan saraakiishii ugu badnaa ee sirdoonka iyo ciidamada kalaba leh ay isugu tagayaan baarlamaanka cusub halkaas oo ay dadku ka dhowrayaan natiijada ka soo bixi doonta fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaansida media maantay kulankan aad iga ajiibteen oo aan isku mukin yeeray oo ahaa dhibkii masiibadii ka dhacday magaalada hargeysa suuqii weynaa oo aan aada uga xunnahay ka shacbi soomaali ahaan shacbiga soomaalilan waxaan uga tacsideynaynaa arintaas masiibada ee soo gaartay waana ka xunnahay ka dowlad ahaan waana
garab taaganahay walaalaheen Soomaaliland waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Soomaaliland dadkii masiibadaas ka soo gaartay in magaalada Hargeysa oo markasta noo soo gurman jiray shacabka Soomaaliyeed Soomaaliland markasta way noo soo gurman jireen dhibaatooyin markay na qabsadaan wayna garab istaagi jireen sida darteed ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan go'aansanay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 million oo US dollar ah wixii karaankeen oo ka badanna waan dadaal ah waa ku jirnaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo shacabka Soomaaliland ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay waxaan leeyahay waa ka xunnahay wixii idin soo gaaray walaalaheen ayaa tihiin markastana waa idin garab taaganahay nagu tashta habeen iyo maalin garabkiina ayaan taaganahay insha allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu ilaahay idinkugu bedelo sabar ayaana loo baahan yahay waa masiibo xun waa xanuun adag waana ka xunnahay dhammaan shacabka soomaaliyeed aada ayay uga xun yihiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم من رئيس الوزراء كحيين وزير رضا قدوميها بنجي دحه غنستها شرفت بدن دمانتي وحد الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كبعد من رئيس الوزراء وكاغ ما هذا لنا كلن كان قالغا او ما انت انو قبن قابسي رنتي كلن و هو شرف له او ددك دنا قلبوده او كجري ان وقتي كو هبونا لا قبتي masiibada shalay dhacday maantana waa isaga nimid alxamdulillaah aadan kaaga mahadcelinayna kulankaas adiga wasiiradaadaba ay ganacsadooda si degdeg ah maanta uga soo qayb gashay intaas markaan uga gudbo mahadcelinta waxaan raaw markii horeysay inaan iraahdo walaalaheen dhibta ku dhacday masiibay ahayd inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay bedel khayr qaba ilaahay ha siiyo dadka wax ku xoola beelana waxaan leenahay sabra waa masiibo waaye waana imtixaan rabaani ah shalay ilaahay wax ku siiya maantana ka ishtay waana lagu samraa waxaan rajaynaynaa ilaahay ducadeenaas waa bil ramadaan oo waliba koodi ah waa imtixaan isla yahay barnaamijka markuu meesha ku soo aado afiiriso imtixaankana waxa weeye waxyaalaha lagu gudbaa waa bedelkiisu janno noqon doonaa insha allah hadii la iraado marka intaas markaan ka soo gudbo waxaan rabaa walaalaheen reer Soomaaliland anaga iyaga iyo ganacsatada meel buu deganta xaggan waa deganta intana waa deganta waan isku halaanahay marka soo dhibaato dhacdana shacabka oo gurma jirna xaggan oo isugu gurmana intan oo isugu soo gurmana markii noo horeysay ma aheyn dhowr gooraan ay balweyne yimaadeen ayagoo u gurmanaaya Muqdisho yimaadeen ayagoo u gurmanaaya anaga Hargeysaan tagna anaga gurmanayna marka mar walba waa la iskaashadaa gobolada saaso kala tibitlan waa la isugu wada gurmada oo ayagoo soo gurmada markii dib dhacdo marka waxaan leeyahay tiyo kala tawaye ganacsada Soomaaliyeed maantay oo halkan isugu timir wasaaraha isugu yaray anaga oo soo tashanay waxaan oo waliba aysan ahayn tii ugu dambeysay waxaan isla garanay ganacsatadeena inaan walaalaheen ku tabarucno oo dadkaas dhibaatoobay aan ku kaalmayno lacag 2 million oo dollar ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku deeqayso reer Muqdisho ah oo rabna inaan ku tabarucno walaalaheen dhibka uu soo gaaray anaga oo markaas lacagta dowlad ku tabaracdo iyo mid aan ku tabarucnaba ay noqon doonto mid hal mar la isla geeyo insha allah hadii la iraahdo intaas kadib waxaan rabaa ina munaasabadan uga faa'iideysto waa munaasabadaas oo hadda loogu talagalay waatii ay dhibtaas dhacday ahayd laakiin isla Ramadaanka bishii Ramadaan hadda noo dhalatay ganacsada Soomaaliya waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadkeen waa dhibban yihiin abaara lagu jira waa la rafaadsan yahay waxaan rabnaa fadlan xaaladan lagu jira dadka in loo dhimriyo oo badeecadeenu ay raqiis noqoto oo dadka bishii Ramadaan la garab istaago oo badeecad jaban loo raqiisiyo ilaah ku alaaf mudaaf ay noo noqonaysaa sidii oo Ismaan bin Affaan iyo xilligoodii oo sadaqadu markaad badeecada aad ka gadato ilaahay inaad ka gadato ku fiicanta inta dadka gadan lahayd marka ummadana aan kaalmayno badeecadana aan u raqiisino adduunyadu waa kacda badeecadu waana qaaliyowday laakiin tii horan haysanaaye aan bedelkeeda ilaahay warsanayna bil ramadaan waa insha allah taasna munaasabadan kuma jiri laakiin waa ku darsanaa midayn kala tan ra-iisul wasaaraha noo soo gabagabeeyey iyana saasaan leh insha allah waana mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.